بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل من أكسن داود يال كسور دواد برنامج كيني دبك عدل قيبتن وحان كغاها اللي دونا دولة دا إثوبيا أو لشيغي إن أي سي آن هبونين وهن جبتي سومالي لان أرين تاسي أي إنو فوكس كساري دونا إذا أنت بعد شاكتي يو بالغاب كي أشاكتي أي إنه كل فجوري دونا أرنتن يو واحد كان ريبة أنت أنا برنامج كسي جودة قلين سحيد ير أي سمينا ما حصحينا إن وحصحينا شو رأي تهرتا مركان كهذا اللي رئيس الوزراء لفيلا يو أما رجال اللقاء قبو إن ومجعاب بحوين محمد عبد الله فرماشو نك اللي ومجعاب وهند عبد الله عدو أما هاند عبد الله أحمد عدو وحن كل شيء إنه كشقيني يكمل قضي ولاها سامعها إن عبد الله أحمد عدو وحوها سفير كي هراء سومالي مقالة واشنطن دي سي وفدي إن وحوها سومرة مرر كل الدول محن كل إلا ترك صدق جور يعني شعلها إنه قصة ترتمي حلكة ملحوين إنه ماذا جمهورية سوماليا القصة بالله عرتو لا يا محن كل هذا تتي وكوجو لسنتري حسن شيخ محمود إن يا إمبغاتي إن صدح لها قربة وصوتر تمي مركا أقول الآن نقامين أهان أو عبد الله أحمد عدو وسياسي معترفة أو عانا أو روغ عداء أو مددر أو كو كدوات كنتن سامو كسو لحجري سياسة دو سوماليه كيبه ذكر دي لكن وركا نرسوسي إيو محانكو إلى هلاي ماشي حكتا عن كه اللي إيو محانكو إلى هلاي صورسي عن كسو حقين عن كسو حقين إني يا قاب كرنوغو شاكت سؤال كرا مركا مدحوينة فرماتشو وحكاشو قينتري او اها حوك هياها مالياد اي حافيسكا سفارد واشنطن دي سي دالك سوماليا عبدالله احمل عدو وصفيركا وكاها صفيركا كاها اي ما اهين ماشا وكاشا قيني شركات اما كمبيني وعبدالله عدو لها مركا عبدالله عدونا وسياسي مراركا كالدوان كو قولو درهيستي محام كو الهلايتو قباشادا حلقا وصحيح سوماليا ويلك نفتر كسونو كو قولو درهيستو والغيها واحد مدى بتو هاد باد ما تنتهي داوود ياشا الجريم بوثان مركا كبخين انه وخي خلده اما ما ركتي ان قفقه اي هلكا ان كا ما ركتي كا قلي هاد ما سنتهي وا سداس طبعا مركا برنامج اد قوانيسا اما هول لو جيرو با حدد انت بان وحانو ابابلنا اما ان سبينا ما اها واحنا لو سو واحنا لو سو غدبيو خوغه حنا لو سو غدبينا وحان جعلها يدو ما ركتي انا وحنا كو دارين وحنا انا كريبين ان ان غدبينو مركاسنا انا كبستنادا يا فالدانادا ان كو درسنو aad baad u mahadsantahay jaamacu waa sidaas daawadayaashana waan rajaynayaa inay maaragtay saxidaas ay ku qancin doonaan way aan u soo gudubno bal arintan Soomaaliland iyo Ethiopia dhaxtaala dawladda Ethiopia afayaan u hadlay waxa uu si xun u karbaashay dawladda Soomaaliland muxuu ku haystaa muxuu sheegay muxuu sayay isagu nin horta fidnada waxay ka bilaabatay wafdiga horraantii bishii July yimid magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland wafdigaasi dawladda Masar ka socday waxay la kulmeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxay isdhaheen iyagii allahooda een Ethiopia arintaasi waxay ku noqotay dharbaaxo siyaasadeed oo lama filaan ah ay ku noqotay sababtoo ah Ethiopia kuma xisaabtamaynin Soomaaliland ba maxaan ku idhaahdaa ee wafdi heerkaas intay qaabisho ee dawlad kale waxay kala hadli kartaa saldhig military oo maxaan ku idhaahdaa dalkeeda laga sameysto Soomaali gara oo waxay yar u arkayse maartay xaafad yar oo meesha iska joogto oo iyada u afduuban sidii way noqon weyday Ethiopia arintii waxay ku noqotay maartay lama filaan bay ku noqotay wafdi bay soo dirtay wafdigii markii meesha la isugu yimid wafdigii Muuse Biixi Cabdi uu ku gacansayay rabitaankoodii iyo qorshihii ay u socdeen oo dhan anigu jamhuuriyad madax banaan oo Soomaaliland la yiraahdo yaan ahay buur maxaan idin ku xishaa idinka 30 sano halkan wada deganeen oo isgarab deganeen oo idin la shaqeynayay oo haa haa oo aan xiriir naga dhaxay waliba xiriir idinka idin danaynaya aanu lahayn oo sukuuradka iyo amniga iyo ganacsiga Ethiopia intaba aanu maxaa aanu idin ka kaabeyne hal qodob oo aan idin ku xilano oo maanta aad Soomaaliland u tarteen bal noo sheega hal xafiiso oo intaad garaacdeen aad dhahdeen ma jiraa xitaa Soomaaliland waxay mudan tahay in maxaan ku leeyahay taa lala shaqeeyo miy jirtaa arintii adigu waa la isku afgaran waayay Ethiopia maashi markay kasoo tageysay iyada ha sif abuu iska celiyay iska ruwan adag yahay waasaas iska celiyay Ethiopia iyadana waxay tiri ma qaad halka aad joogto haddii aad isku daydo in Masar ay timaado anuna de talaaban qaaday adeys step to you wala soo hanjabay adu wala soo cagay jubli
waxaa soo baxday marka iyadoo heshiis halkaasi uuna ka soo bixin labada dhinac markay soo kala tageen wafdigana axmed shide uu hoggaaminayay mas'uuliyiin wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ka socotana ay maxaan ku dhahay qayb ka ahaayeen waxaa tartiib tartiib baa waxaa u soo baxayay kolba wax dhowaan bishan aan hadda ku jirno shanteedii baan u maleynayaa inay ahayd wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Itoobiya twitterkeeda ayaa waxaa lagu soo qoray in yacni maxaan ku idhaahdaa dowladda masar ay ciday rabto iyadoo xiriir la yeelan karto dowladda ay rabto xiriir la yeelan karta waa dal xora twitterka twitterka wasaaradda arrimaha dibadda ee masar Itoobiya Itoobiya ayaa soo qoraysa masar dowladda ay rabto xiriir wala samaysan kartaa danaheedana way ka shaqaysan kartaa arrimaha dibadda ee gobolka geeska afrika laakiin xiriir liddi ku ah somaliland ama waxaan jeedaa Itoobiya liddi ku ah ama amniga gobolka geeska afrika maaragtay khalkhal gelin kara in ayna aqbalaynin Itoobiya buga wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale cid kasta oo isku dayda in ay ka caawiso masar ama maxaan ku idhaahdaa ay u fududeyso khalkhal gelinta ammaanka geeska afrika inaysan Itoobiya indhaha ka dhowrayn marka labadaas eray iyadoo joogto ayaa wareysi waxaa lala yeeshay Dina Mufti afayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya helfaha unbuu u qaaday Soomaaliland Soomaaliland unbuu ka dhammaan waayay waxa uu ka soo jeeda Dina Mufti booshiisa wax waa qowmiyadan galbeed waa adu waa un dadka midooda wey marka Dina Muftigaasi wareysigii wuxuu ku sheegay Soomaaliland waan uga digni biri waan u sheegnay biri waan uga digni biri wax kasta oo maxaan ku idhaahdaa maaragtay liddi ku ah amniga Itoobiya iyo amniga gobolka inaan aqbalayn teda kale masar iyo somaliland iyo annaga cidahaas waxay dhexmaraya danahanaga ma aha shardiga koowaad waa ammaanka Itoobiya iyo xasiloonideeda waa khad cas buu yiri taas khad axmar waa ammaan ba hadduu faraha la soo galo waa khad cas buu yiri Itoobiyana marnaba ma aqbalayso wax liddi ku ah ammaan somalilandna waan oga dignay ma uusan barbarin ma uusan leexleexinin annaga somalilan waxaan u aqoonsannahay wiil xaafad ka mid a soomaaliya ama maamul ka mid a maamulada soomaaliya maamul gobolada soomaaliya ka tirsan haa maamul ka mid a jamhuuriyadda federaalka soomaaliya yaanu aqoonsannahay buu xafiis ama safiirna kuma lihina waxaan ku leenahay buu yiri xafiiska danaha Itoobiya ma aqoonsan muuna dhihin xafiiska danaha Itoobiya xafiis yacni danaha Itoobiya fuliya yaan meesha ku leenahay buu soomaaliland garani buu yiri oo kan maaragtay deeb ku yaalla meesha garow oo kale iyo ku yaallo kaasoo kalan ku leh haa marka sidaasoo ay tahay haddana Soomaaliland waxaan u sheegnay oon uga dignay ama aan u gudbinay go'aanka iyo qorshaha maaragtay marnaba macquul ahayn in masar ay ka furato saldhig ciidan ay ka samayso see ugu hanjabi karaa marka hadduu aqoonsan yahay maamul Soomaaliya Soomaaliya ka mid ah Soomaaliya la xisaabtan waa waxaan la yaabannahay Soomaa waan uga dignay buu kuleeyahay haddana wuxuu kuleeyahay maamul jamhuuriyadda Soomaaliya ka mid a yaanu aqoonsanahay haddana Soomaaliland waan uga dignay buu kuleeyahay yaa maamul haddii uu aqoonsan yahay xamar la xisaabtama yahay Soomaa haddana iyadii waan u dignay buu leeyahay marka cala ayati xaal arintaasi waxaad moodaa yacni xiriirkii soo jireenka ahaa ee muddada dheer wanaagga iyo samaha ku dhisnaa ee iskaashiga hadduu rabo dhinacba ha ka raraadee labada dhinac u soo dhexeeyey in hadda uu mugdi galay mugdigaasna maxaan ku idhaahdaayto uu maaragtay horseeday biyo xireenkan ay isku haystaan masar iyo maxaan ku idhaahdaayto iyo Itoobiya ay isku haystaan oo dhibaatadii maxaan ku idhaahdaayto u dhexaysay Itoobiya iyo masaarida in hadda loo soo rarayo Soomaaliya ama dhulkii Soomaalida loo soo rarayo oo halkaasi ay dhibaato hore leh ay ka imaanayso arrinta markay is weydiinta mudan baa waxay tahay hanjabaadani ma aha mid dhayal ama aha markuu ku yiraahdo wasiirkii aan afayeenkii wasaaradda arrimaha dibadda ee dal uu yiraahdo arrintaasi waan ka dignay waana khad cas oo aan marnaba aana aqbalaynin markuu ku yiraahdo waxa weeyaan dowladdaasi waxay u darban tahay saacad kasta inay qaado tallaabo military marka iyagaa leh Soomaaliland Soomaaliland soo ma aha waddan waan soo wadaa arrintaas yacni markii dal uu yiraahdo wasiirka afhayeenkiisa wasaaradda arrimaha dibadda ama afhayeen ama wasiirkiisa arrimaha dibadda mas-uul titleka heerkaas leh markuu yiraahdo
يعني أفيانك وسارد ده رمها دبده يتوبي وقفك استحادوي إيه وسارد ها وقفك استحادوي وسيرك إيه وسيرك أيانك كسر رياء أجسمها وحكسر رياء أفيانك سؤال قرن مركب قفك استحاد إيه وسارد ده رمها دبده مركب دجنين تاب بحيو وحويان دولة ده سوحيو دربنت هاي ساعة بعضه إنه تلعبه نوع يدوني بحنا قتاه إنه قادو أوكي جواب مركب السوق يا كهرتك وأها ما جها سومالي لان إنه جواب كهرتك بحيسه وأين كأموس إنسان طبعا كو واحد قرات اللي إذا تضل ما حكوا له ذا يتضل كاجا عدا دونتو ما أركت ما أنا عدا أنا ربي ما يمان كرتو عدا دونتنا هشيس اللي ما جري كرتيد وواخد أحمر هدي ما حكوا له ذا يتصل ليك مصر مصر بشيك إله من ربنا وإسرائيل مدن تلكن واش موريت سومالي لان بلا هذا يجا إساب قنصري يجا وح هذا سمستي يجا دفاع عنا يجا حرايستي حو جودي حوله هذي حني هذي كده جيني هنا ماشي ها ماشي حساب ما ركت الجوك هالمية كمد جنا ها سومالي قرن إذا ما ذي دولة دي في سوماليا يبرقان تيس عباد يسوون وفتن بمشي دافيين سومالي قرن أرت الكل الجود جدي هاي ما لكن توتري بحقرات النوع عاسة يعني وح لود القادم كره أما لا أقبلك كره أي سنة هين waxay had marka afayanka ma arhatay horta ma leeyihiin afayan wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya dabcan ha mise waa uu xawaa mise waa farataan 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 baa ka bilaabtaa kuna dhamaataa maamulada Soomaalida baa waxa ku dhigay wixii magaas ku kooba wixii wasiirka ma xambaar hey wasaaradda waxbarashada baa maqliyo waa nin kaliya hadduu rabo in guri saaxiib iyo waxa dowladda wasaaradda arrimaha dibadda ee wasaaradda ha kolay in jawaab bixis kolay had mid suuqa jooga hadduu rabo ha ahaade afki wasaaradda arrimaha dibadda ku hadal inuu dhahan isagana farta u gilgilaan laqni yaqni ka fujisa moogtahay meesha maanta Soomaaliland ay is dhigto jawaabta ay ka bixiso hadaladan umbayna taala hadii si maaragtay dadnimo iyo geesinimo ku jirto ay u hadasho ay dhahan waad ila darantihiin faragelinta iyo maxaan ku dhahay tajoqojqaynta aad nagu haysaan hadii aad maartay si wadaana maxaan ku dhahay talaabo cad baan anaguna qaadanay haday dhihi waayaan deemaan ka dambana dhowr riyo boolis oo baa loo diri salaam garan special fasa ha marka muhiimadda waxay tahay xaqiraada iyo seetaanka in maxaan ku dhahay dalkii 30 sano ee Itoobiyaan ku moogtahay abaal malaha wax abaal lama garan abaal malaha asxaan malaha bini aadan maaha dadnimada ma yaqaanaan indha cabsatay leeyihiin indha xishooda iyo aqli xishoodana malaha waxay maanta u arkaan markii dawladda federaalka ah baad saaxiib la tihiin oo xidhiidh leedihiin Soomaaliland iyo waxa soo waxba idin ma haya cagta mariya marka ageel jugleyntaasi mid dastuuriyan hatta dawladda Soomaaliya ay aqbali karto markii la fiiriyo xadgudub qaranimada Soomaaliya xadgudub ku tahay waxay xadgudub ku tahay jiritaanka Soomaalinimada iyo dawladooda waxay xadgudub ku tahay karaamada iyo haybada shacabka Soomaaliyeed oo dhanba xadgudub ku tahay tii Soomaaliland markii maanta loo hanjabo oo 30 sano ay xiriir iskaashi lahaayeen oo dhinacyo badan ay lahaayeen oo ay ogaayeen wixii shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadanka marka hadii Soomaaliland loo hanjabo Soomaaliland dhanba loo hanjabo Soomaaliland dhanba loo hanjabo ha soo agar Soomaaliland kuwi ay u isticmaalayeen Soomaahi shacabka Soomaaliyeed oo ogaadeen iyo ay lahaayeen noo soo qaqabta ee marka ay buunbuuninayeen xambaarsanaayeen maanta markii sidii ay maxaan ku dhahay danta Ilaahay ka gaareen sidii aan ruufti inay u tufaan waa de yani maartay abaalka afrikaanka weeyaan marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliland iyo dawladoodu Itoobiya waxay tahay weyn la idin ka sheekayn maxay ahaa haysu dabcinay laakiin bal horta dadnimadiina muujiya oo ugu yaraan kalaad maxaan ku dhahay too aad in maxaan ku dhahay dadahan wad ila darantahay dadahan wax uu ku soo dhaha xafiiskoodana soo kan wakiilka ay ku sheegayna isa soo dhaafiya aad bad maasantay jaamacu waa sidaas dabcan waa arin aan la aqbali karin bal halkaan ku joojinay barnaamijka tan iyo kulan dambe fiyaamaanillaah